maxay tahay maala dowrka uu ku leeyahay qofka mutacalinka ah inuu bulshadiisa ku bedelo? Marka ugu horeysa, qofka yani aqoonta ama qalinka qaatay ee waxbartay waajibaad baa saaran aada u waaweyn. Waxaa ka mid a waajibaadka uu saaran in uu fahmo in uu bulsho matalayo iyadoo dhan ay ku xeeraysan yihiin caqabaad farabadan, caqabaadkaasoo marka u baahan si loo tirtiro qofkani maskaxdiisa inuu ku tirtiro. Maanta qofka marka bulshada saameynta ku leh waa inuu markaa tirtira burburada maaragtay kasoo waajahay soomaalida iyada ama bulshadeenada meel walba. Burburka matalan ugu weyn iminkan haysta waa burbur khalad fahanka diineed. Qof mutacalima unbaa arrinkaa diintii bartay, qur-aankii xafidsan, fahmay sida loo cilaajin karaya ilmahan yar ee la khaldaya. Waxaa khaldaya qof jaahila, waxaa u dhigay fikir aan jirin, aanan meesha oolin, inaad janno ku helayso qof aad disho. Waxaa laga yaabaa shalay ama daraad inaad aragtay dad iska yacni baytullaah buu qarxiyay. Qofka marka guriga ilaahay duminaya rijaalun sadaquu maa caahadu llaha yacni rijaalun fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu rijaalun, waa meesha loogu dhowaanaya ilaahay waa maxay mayna ahayn masaajidadii. Haddaad masjidkii qarxisa marka xaggee loogu dhowaanaya? Marka ma qur-aankii ilaahay ayaad marka adigu usoo dejiyey adigu maaragtay ayaad bedelaysaa? Waa maya. Waa in marka la helo nusuustaas si ay u howlgasho qof fahansan oo aanan been ka sheegaynin, ilaahay dastuurkiisa uu soo dejiyey in lagu meel mariyo bulshada lagana masaxa. Marka mas-uuliyaddiisu waxay tahay inuu marin habaabinta dhallinyarada in laga daayo, in diintayadu yacni maanta midiyuhu waxyaabaha ugu waaweyn ee waxa weeye lagu bedeli karaya bulshada